السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياتي شرفت لي من كسو أجبتان واتسلامنتين وحندوني يا حلقني إن أن إذا كسو كتبيو إن هذا كسو يري ورئيسي نوان وبحي إن عبد عيسى عجون هانا ننكي ما تقنعي لشيغي إن أقوي صفية تسمى بل ساعة سقافي تكاقرتي إن أوسن صفية تسمى أوسن قبين هدبه عدكي مان لو يتصاب حي لوفا في برها برشدة شيغيي إن عبد عيسى إساقا أوي هاي قف كما تقنعي بهايي إنتي آنس قبني لباتة بدن يان كبو قبي هدبه ننكاسي واكما wareysigani ayaa mataqaanaya waxaa qaaday ama muha iskale wariidaad tuub ayaa mataqaanaya wareysigani isaga ah ayaa iskale isagaana mataqaanaya uu ku xuseena marka waxaa uu sheegay markii laga soo tago arrimihii kale ee maalmahan socday Cabdi Ciise Cajuun waxa uu si bareer ah uu isaga diiday uuna yiri ma ahayn aniga balse been abuur ayay mataqaanay ahayd hadalkii maal dhaweyd baraha bulshada la dhexwaday ee ku saabsanaa in isaga uu qiranayo in uu qabo safiyo tusmo balse Cabdi Ciise kama uusan hadlin arrin ku saabsan safiyo iyo wax ku saabsan xiriirkooda iyo midna kama uusan hadlin balse wareysigani ayaa Cabdi Ciise waxa uu ku sheegay in hadalkaas isaga ah uusan jirin been abuurna mataqaanay uu ahaa waxaa kaloo uu sheegay in mataqaanay page ama facebook lagu furtay magaciisa weli lagu furtay ma aha facebook si shaqeynayay loo beddeshay magaciisa lagana dhigay Cabdi Ciise Cajuun kaasi oo la rabo in mataqaanay lagu maran habaabiyo ummadda Soomaaliyeed maalin kastana la soo dhigo codad dad mataqaanay laga soo qaaday kaasi oo la soo dhigo qoraallo oo qofkii uu iska dhigay inuu asaga u yahay Cabdi Ciise Cajuun sidoo asaga doonana uu mataqaanay u dhiganayo marka waxa uu sheegay in mataqaanay Facebookaas isaga ah uu yahay fake oo isaga uusan lahayn balse xataa ay garanayaan ninka iska lahaa oo nin caan ah uu ahaa ninka iska lahaa Facebookaas isaga ah una beddeshay magaciisa arrintani facebooka loo bedelanayo magaca qofka ama wixii marka ay social media dhex socdo maahan wax asaga kaliya ka kooban page kale oo waxaa jira isagana safiyo tusmo ay ku qoran tahay oo isagana baraha bulshada hadda ma taqaanay active ka ah oo aad ba taqaanay u shaqeeyo oo daqiiqad daqiiqad loo soo geliyo xaaladii ugu dambeeyay asagoo qofka uu iska dhigayo in uu yahay safiyo uuna ma taqaanay markasta uu qoraalo uu soo gelinayo sawirro ayada ku saabsan uu soo gelinayo uu soo gelinayo codad hore oo mataqaanay iyada mataqaanay ay lahayd oo ha u badnaad kuwa markay Amerika joogtay mataqaanay ay dhigay sarwaayadii iyo wixii lamid ah iyo guwaaba iyo waxyaala lamid ah ay sameyn jirtay marka bejkaas isaga laftiisa waa shaqeeyaa dadka markay arkaan marka waxay u haystaan inta badan intii mataqaanay wax makaratada in bejkan isaga ah uu yahay bej rasmi ah oo mataqaanay safiyo tusmo iyadan ay leedahay iyo bej rasmi ah oo isna mataqaanay uu leeyahay Cabdi Ciise Cajuun saasay mataqaanay u haystaan wax kasta oo la soo geliyana intii la soo qaato screenshot laga soo qaado mataan wax qoraal leh yaa la soo dhigayaa leeyahay Cabdi Ciise Sambu yiri Safiyana sidan bay tiri laakiin arrimaha iyaga ah dhammaantood wax ka jira mara Safiyo maan la weyd iyadoo hadlayso ayaa mataqaana waxa ay sheegtay in wax Facebook ah oo page in aysan lahayn iyada isagana waxa uu sheegay sidoo kale in page-kiisa xataa mataqaana hawada inuu ka saaray oo hadda uusan ku jirin bal wax yar ila yara dhageyso codka Cabdi Ciise Cajuun salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waanaadeer waridaada uu aad iyo aad baan ku salaamayaa inaad rado su-aalada soo weydiisay mid codka yahay meesha la loo wareegayo la leeyahay Cabdi Ciise codka ma soo dhaweeyo waan qaldamay buu leeyahay oo wasadan iyo sidan buu leeyahay horta inaad waxaan doonayaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u cadeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn kolay dadka intii wareysigayga hore dhageysatayna way garanaysaa inaanan dee aniga iyo ninkan yani shaqsiyaad la isku qaldi karaa aanan ahayn marka horta codkaasi aniga maaha waa mid been abuura intii ogeyna way ogtahay intii aan ogeyna hadda ogaatay inaad yar talabaadan ku sheegaya wax weeye facebookan inaad yar lala wareegay meesha rag far badan oo laga caayo bajetkooda soo dhigay markii Cabdi Ciise Cajuun ku qoran
sidan filaya marka hore nin baaba ku quraacaana magaciisa hadda loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigayaa laga caayaa. Inaad facebookaasina aniga maaha oo milihii waanan ka madax banaanahay. Facebookaygana waa aniga soo dhigay, intaan screenshot ka qaaday taasina inaan rabaad sidaas oo facebookaasina aniga waa wixii ka madax banaan. Waxaan filayaa wax kaloo aad iweydiisaynaadeer inaanay jirin waa codkaa meesha lala wareegayay muddo ay ku taha wareersan tahay inta garanaysa mooyaane. Inta kale iyo facebook gafeega ahee deen iyo hablihii soomaaliyeed iyo raggii dee ummaddii wixii dee social media isticmaalayayba laga caayay kolba qof lasoo dhigay kaana inaadar anigu malihii labadaaba waan ka madax banaanahay. Adigana inaadar aad iyo aad baan ku salaamayaa. Intaasi haddaan mataqanay ooga imaano codkiisaasi oo mataqanay uu ku qiranayo in arinta iyada ah uu beri uu ka yahay waxna uusa ka ogeyn. Yaa mataqanaa waxaa jirta in dad badan oo caan ah iyaga laftooda in lagu been abuurto, oo weliba been abuuradka qof haddii lagu been abuurto dhib maba lahan oo magaciisa keliya la samaysto. Laakiin waxaa arkaysaa magacaadi qof adeegsanayo, haddana dadka kugu dhow ama asaaxibta aheedeen mataqanaa caayinayo, qoraallo xun mataqanaa kasoo qorayo, kuwa qaarna waxayba sameeyaanba in qofkii ay geeri inay soo geliyaan. Qof xabiibka aad waa ujeceshahay ama saaxiib aad tihiin yaa lasoo geliya beejka asaga ah oo laleeyahay ina lilaahi wa ina ilaihi raajicuun. Maanta waxaa halkaas ku geeriyooday hebel hebel. Waa fanaan caan ah oo weliya caan ah, waa siyaasi caan ah, wuxuu noqdaba adiga qof caan ah yaa meeshii lasoo dhigay oona laleeyahay wuu dhintay. Taasoo markay dadka arkaan markiiba inta iskiruush laga qaada isla wadaagi, laakiin waa been wax ka jirana ma lahan. Arrintaasina way dhacdaa oo dad badan ayay ku dhacday oo catoosh baa kamid ah, farxifiska kamid ah, farxi kaba yaraa kamid ah. Hodan cabdiraxmaan baa mataqana yuu qof iska haystaa teekeedi oo ila hadda la ogyahay oo ila hadda ogta qofka mataqana haysto intaasu jeeray ka dacwootay. Marka beejajkan been abuurka ah ee la sameynayo waa ay jiraan, balse waxaa fiican markii beejajkan been abuurka ah ay dadka intay sameeyaan, haddana adiga kuwa been abuuranaya wax kasta ay sheegayaan in aad ka dacwato yaa mataqana yaa fiican. Xataa facebook laftiisa meel wuxuu leeyahay dadka lagala hadli karo, loona dacwoon karo, loona sheegi karo wixii mataqana dhabta ah ee jiro, kadibna abiilka asaga ah waa furan kartaa, waa la sameeyaa. Dad badan oo waxaa arkaysaa caan ah oo muxuu ahaa beejajkooda si khaldan mataqana loo isticmaalayo iyagoona mataqana aysan raalli aysan ka ahayn. Waxyaalaha kale oo la yaab kale ayaa waxaa kamid ah dadka soomaaliyeed qaar ay adeegsadaan qofa maanta soo caanbaxayo isla markiiba qofbaa mataqana ku samaysanaya ciwaan, hadal baa maanta meel ka yeerayo oo si yar ah isla markiiba qofbaa mataqana yaa ka dhiganaya beej oo bedelanayo. Taasi oo dadka ay ku wareereen marka beejka rasmiga ah ee qofkan uu lahaa iyo kii been abuurka ahaa. Waxaa dhici karta dadka inta badan in 900 in beejkaasi been abuurka ah in dadka ay qaataan oo kiisi rasmigaaba wax soo eegaba in la waayo, iyo mataqana u badan tahay wayna dhacdaa. Hadda arintan cabdi ciise waxaa sii buunbuuniyey mataqaana cirka sii gelinayo ayaa waxaa kamid ah in la arkayo magac uu ku qoran yahay magaciisa cabdi ciise cajuun sawirkiisa uu saaran yahay. Marka lasoo gelinayo sawirkii gabadha, sawirkiisii iyagoo mataqaana sawir wadajir ah, sawir keligii ah, sawir gabadha keligeed ah, sawir asxaab kale ah, waxay noqotaba intaas oo dhan bay mataqaana adeegsanayaan. Marka taasi oo mataqaana khalkhal gelisay in mataqaana wax xaqad ahaa in la ogaado, maadaama hadda meeshii marjaca u noqon lahaa oo qofkan lagala xiriiri lahaa uu asaga u yahay, haddii la helo meeshii oo mataqaana dad kale iyaga say doonaan ay ka yeelayaan, taasi waxay noqotay marka in dabka baasiin in kusii shubo arrintii mataqaana qaadiyadii taagneed ee mataqaana laga hadlayey ee la rabay in xal laga gaaro. Yaa mataqaana taas iyo sii waxaynaysaa tan galay gabadhiidan waa lamid. Sidoo kale waxaa kula talinaya dhalinyarada soomaaliyeed ee ku dhiirada mar walba in ay arrimaha caynkan oo kale ah inay sameeyaan khalkhalna ay geliyaan dadku in arrimahaasi ay ka wantoobaan ayna iska daayaan, wax anfacaya ma ahan adduunkoodii aakhirooda. Intaba daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobayaa wareysiga koobnaa ee laga qaaday cabdi ciise cajuun, ninkii la sheegay in uu qabay safiya tusmo. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmeyno waxaan kaga tegayaa Soomaaliyeey nabad.